mucaaradka wadani ayaa waxa weyda u soo jeediyey maxkamadda sare iyo garsoorka dalka kadib markii garsoorayaal ka tirsan waaxda garsoorka kana hawlgala magaalooyinka Hargeysa iyo Gabeley lagu arkay iyagoo u ololeynaya xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Waxaana xisbiga wadani soo bandhigay sawirro iyo caddaymo muujinaya garsoorayaashaasi oo goobaha la isugu soo baxo huwana astaanta xisbiga kulmiye. Waxaa baraha bulshada xoog looga faallooday foolxumo iyo boog iyo nabar weyn oo ku dhacday garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waanu bidaynay hay-ad madax bannaan oo dhexdhexaad u ah axsaabta siyaasadda ee ku hirdamaya hanashada hoggaanka sare ee dalka. Halkan waxaa ka muuqda garsoorayaal ka tirsan waaxda garsoorka dalka kana hawlgala Gabeley iyo gobolka Maroodi, kana hawlgala Gabeley iyo Hargeysa oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Garsoorayaashaasi waa garsoorayaal ummadda dhex u ah, mas-uuliyad qaran saaran tahay. Hay-addii garsoorka huwan waxay si toosa saa sawirada ku arkaysaan ay ku jeeni qaaran yihiin xisbiga kulmiye loogadiisa, waxaana uga ololeynayaan deegaano ka mid ah deegaanada galbeedka. Marka laga hadlayo heerka nidaamka garsoorka, heer number 24 2003 qodobkiisa afarina labaatanaad firqadiisa afaraad waxay sheegaysaa garsooraha ku kaca waxyaabaha ay ka midka tahay eexda musuqa qabyaaladda kumilanka siyaasadda u ololeynta axsaabta in guddida cadaaladdu fadhi wada jira intay ka yeelato xilka ay ka qaadayso. Heerka ururada heer number 14 2011 qodobkiisa 14 wuxuu sheegayaa cidda ka reebantahay inay siyaasadda ku milmaan, waxa weeyaan waa booliska, waxa weeyaan garsoorka, waxa weeyaan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee asluubta militariga, waxa weeyaan maxaa tahay shaqaalaha dowladda. Intaasiba waa ka mamnuuco, heerkaasina wuxuu ka mamnuucayaa inay siyaasadda ku milmaan oo ay galaan. Tole guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu soo saaray go-aankaas uu leeyahay waa digniin, waxaan uga digaynaa garsoorayaasha dalka inaana ku milmin siyaasadda. Waa khala sharciya guddoomiyaha maxkamadda sare u galay, waa ciqaab ay tahay in lagula xisaabtamo ku gafay xeerarkii dalka iyo dastoorkii iyo hay-addii maxkamadda sare ay lahayd. Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani, dhinaca kale waxa uu soo bandhigay agaasimayaal guud oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dalka oo iyaguna u ololeynaya xisbiil xaakimka talada haya kulmiye. Wuxuu sheegayaa heerka shaqaalaha dowladdu, wuxuu sheegayaa qodobkiisa lixaad. Marka shaqaalaha dowladeed laga hadlayo, cidda ugu sarreysa inay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka hawlgala yihiin. Agaasimo kaste oo wasaarad ka hawlgala shaqaalaha dowladda si falsafan liisku ku jira, agaasimayaasha guud sanadkii u dambeeyey waxay caadaysteen oo caddaysteen kumilanka siyaasadda dalka, waxayna si fagaare ah ugu ololeeyaan xisbiga kulmiye. Ninka bartaad ku arkaysaan waa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha. Inaanu dalka sharci ka shaqaynaynin oo cid sharciga dalka ku ilaalinaysa aanu anagu weli alanka arkaynin ayay daliilu tahay. Halkan waxaa ka muuqda agaasimaha guud ee beeraha, waad wada garanaysaa, wuxuu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga kulmiye, wuxuuna joogaa xaflad kulmiye leh, waxaanu fagaarayaasha ugu ololayaa xisbiga kulmiye.